waxaa dhacday beri dhaweyto imk ragga agga raggaan u yaro bayre eh waxaana soo gashay dabayl la yhaado hindiya xaydarabaad baa dabaysheeduna soo martay raggii xaggaasunbaa loo sii socdaa kii furaaba aggaasubuu qabanayaa waar heblme aydaabaadar heblmeaydarabaad a hebame aydarabaad markaaraggii waay u ashatoodeen heek cumar faaruuq ilaahay sbxanan watacala haw naxariisto dembigiisa ha dhaafe nin aad u xikmad badanna wuu ahaa markaase wxan sheekhow gabadhii soomaliyed waa nu hayn kari la-nay qolyo qabqabow oon kaa daba hadlayn baa dhul halkaas lagu sheegay markaa qolyahaas ayaannu qabanaynaa ee bal arrintan ka waran cabbaar buu aamusay oo madaxa hoos u dhgey mrkasu niman iya u dhegaysta ninka dameer la yidhaahdo ayaa waxaa lagu yidhi waar dameerow marka aad dameerta wax ka doonto waatanay nafta kuu keento ee ay ku harraatido ee cabaadkaaga laga baxo maxaa ku wareeriyey ee qolyahaa qabqabow iyo baqlaha iyo geenyooyinkaa ay dadkaa aamusan maxaad saga doonan weyde markaasi wuxu yihi niman yahow dhibta aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaan daba walaahi n din badanonaga mid caqli dhaama ninkaasi niman yahow wu yii dhibka iyo tacabka aad aragteen waxaan u maraa dirka dameer yaanu dabar go'in marka aad gabadh ummado kalaa guursato kaaga hore waa haafkaas waa fifty fifty wuu barxan yahay ka kuxigaana socoy gabadha soomaaliyeed haddaa iminka wax aad untaan isku samaysaan oo kala tagtaan xaggay qabanaysa xaggeysa la tegaysaa ilmahaagii meella la tegi mayso laakiin tan xaydarabaad bay la tegaysa ama meelo ka fog waxaa dhacday inaan yaroo soomaaliyeed ayaa inaan yaroo jarmalah la boodboodayey sidii u bax yar be beerta magaalada munich oday jarmalah oo gaboobay isagislaantiisu ay halkaa ku leydhsadaanbaa maalintii dambe u yeelay isagoo kan yari bidhaa uu hayo <muchas> oo xabiibi xayaatii ku jira oo marba <muchas> geed laga dulboodayo marba meel la galgalanayo markaasu <muchas> xuyiimaalin waaa doonayaa adigoo keligaaya inaad i timaado markaaska yaa somalied maalinti dambe u yimiodaygii watigaa halkaasaan faiistaa wakhtigaa ilaa wakhtiga halkaasaan fadhiyaa ii kaalay buuri maalin madan si gaar aynuu wada sheekaysannay markaasuu wuxu yidhi adeer waxbaan kuu sheegayaa anuu ninkaa weyn baan ahay ee jarmalka ah islaantaydi ren wa adigana arkaya waa tan lagu dul gabooday nin yar baa tahay waxaan kuu sheegayaa dumarkayagu sida ay yihiin inta aad xoogga leedahay ama aad xoolahayso inta aada xoogga leedahay ama aada xoolahayso gabadha yadu waa taa kula bidhlaynaysa ay marba geed ah ka wada dul boodaysaan iyadoo xabiibi xayaati ku leh laakiin maalinta labadaas ay kaa dhammaadaan lix mirirbaa hadhay buu ihi awowgaaa gabadhani kuma taqaano buu yihi bal waxaad eegtaa buu yihi bal orodoo jarmalkaa aada joogto oo dhan bal soo eego waxaad soo heshaa nin midab kale ah iyo gabarh cad oo sida anigiiyo islaantayda isku aggaboobay oo halkaa wada fadhiya bal orodo soo badh bu u yi orodo soo baadh hlmy marka waxaanuleey adeer intan tagoogtaadu ay awooda leedahay gabadh dadkiinna adoono gabadh dadkiinna a doono soo dhowaada macaamiisha qiimaha badan leh waa shirkadii horseed real state oo aada uga barateen iibinta guryaha iyo karaynta guryaha iibinta dhulka iyo karaynta dhulka hadaba macamiisha qiimaha badan leh waxanu bixina adeegyada iyo adeegyo kale sidoo alean hana guryo iiba oouyal magaalada hargesa iyoo sido ale wahaa gury goglnoo sia ahaameherado iyo dhul i iaa ai kusoo daaad horreal stat oauga barate adeehufan hadiaad iibsaso ambiso amarsodlama iyo waxyaabaalamidka waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda soo dhowow mar kasta